السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يدلهان تيم بملك استوى نجد داون إنسان رمضان كريم كن سودوا دا وروحي نجسو قاري دي جانا دا سماري دو دكتو يا عالم كينتي سكره وركنا وحودي كيمر يا حروت الترفيش كيستار وكل يا هي مقالة هرجيسة وحنا يدلس عسين يا هدي ربين مو أنا جوا حمسة كام حسين حمسة هو وقد بدأ دور كي جو كدا ودو تان الداود يا الوحى كمدا shirkiga golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland ee maanta qabsomay ayaa waxa laga hadlay siyaasadda dhulka hooyaysta ilmo yar oo lafdhabarta aan ka kicin ayaa umada Soomaaliyeed ka codsatay in la soo caawiyo balasaabka gobolka Togdheer ayaa kula la qaatay gudida qabanqaabada xuska 18ka May oo maalmo yar oo kooban inoogu harsan tahay dawdiyal waxaan warbixin idin ka haynaa barakacayaasha ku nool magaalada Baydhabo aqyar daawada naga daawanaysa qodobada caalamka naga soo gaadhayna waxaa ka mid ah kuuriyada waqooyi ayaa jaabisay laba gantaal oo ku wareegay ridada gaaban ah yarta awada naga daawanaysa kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalida dagto iyo caalamka intiisa kale qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan ugu gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa